sida komishanka qaranka Soomaaliland oo maanta shirkad ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen waqtiga rasmiga ah ee ay dalka ka bilaabi doonto qaybinta kaararka codbixiyasha gobolada Awdal iyo Saaxil dadkii iska diwaan galiyay goboladaasi waxana halkaasii ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka waxana hadaladiisii ka mid ahaa wayna ka soo dhameeyay diwaan gelintii doorashadii waxa ka horeeyay kaar qaybin kaarqaybintii waa tii dhacday abaarayna haysteen ilaahay marka hore subxaanahu wa tacaala raxmaadkiisii meelaynu ka maqlaynaa inuu helay ilaahay inuu maxayda raxmaadka inoo maasheeyo kuna dhammeeyo arrigoo dhan oo raxmaadka ilaahayna siiyan horta ilaahay baryaynaa daruurtuna maanta waa wanaagsan tahay waa xaruntii komishinka qaranka oo komishinkii qaranku u kala baxayo sidaanu jadwalka u dhignay labadii gobol ee ugu horeeyay ee ahaa gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 degmo oo ah gobolka Sanaad oo ah 12 goobood oo ah xeebaha hore waxaan kaydu ku sheegnay xeebaha waxaan u soo hormarinay cimilada daraadeed oo ah labada gobol ee ugu horeeyay labada gobol waxay leeyihiin xeeb dheer oo goobihii ku teedsan yihiin waxaanaynu maraynaa waa ibril maadaama aynu ibril marayno wixii ka dambeeya kulaylkii baa la gelayaa rabadaan baa la gelayaa rabadaan wixii ka dambeeyana waa julaay iyo ogos iyo sebtembar oo waqtiga kulaylka xeebaha marka inaynu dadkeenna aynu halkaa u naxno oo aynu u horumarino iyaga si ay iyagu gaararkii ugu hor qaataan kaararku waxay ka bilaabmayaan oonu ka bilaabi doonaa labada gobol caasimadahooda inuu ka bilaabi doonaa 7-20 bisha oo ah bisha inuu ku jirnay April inaynu markaa ka iclaamino in ay bilaabanayso kaar qaybintii 29-ka oo bishan April ah geesta kale wax iyaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay asxaabta qaranka Soomaaliland waxana hadaladoodii ka mid ahaa haddii aan la yiraahdo shay komishanka ay maanta kala baxayaan labada gobol ee Saaxil iyo Awdal saynu wada ognahay dee waxa loo soo maray waaya badan iyo dabaaladay badan waxay nagu cusubna runtii u ahaayo diiwaangelin caalamka inta badan ka dhacdin bay noo qabsoontay oo ilaahay nagu guuleeyay marka maanta fariinta la gudbinaya waxa weeye tacabka la soo galay oo say komishanku sheegeen aad inoogu muhiima kaararkii baa la qaybinayaa goobihii baa la tegayaa berigii hore tacab badan baa aada loo galay waxaa aada u shaqaynayay oo door weyn ku lahaa ee qolihii baarlamaanka u sharaxnaa iyo qolihii deegaanka iyo wasiir soo noqosho doonayay baa inta badan door badan ku lahaa inuu taabaraad iyo soo gurdi dadka gobolada Awdal iyo Saaxil 29-ka April waxaanu dadweynaha ku dhaqan labada gobol aanu ogeysiinaynaa kana codsanaynaa in ay qaataan kaadharkii ay juhdigii iyo culayska faraha badan loo soo mareen iyo dhibaatooyinka waxaan kaloo fariin kale u dirayaa cuqaashii iyo odayaashii ka urursaday shahaadooyinkii hore ee diiwaangelinta inay u soo celiyaan dadkii ay ka qaadeen sababtoo ah ma helayaan qof aan shahaadadaas sidan ama qof aan qofkii kaarka qaadanayay ahayn oo loo ogolaanayaa ma jirto marka waxaan ku codsanaynaa in dadkii urursaday shahaadooyinka ama waraaqahaasi u soo celiyaan goboladaasi in ay u diyaar garoobaan iyadoo ay xaalad adag lagu jiro oo ay gobolada qaarkood waliba ay sii dhammaan way wada qabaan abaarta goboladu laakiin way ku sii kala adagyihiin iyadoo culayskaasi jiro inay goboladaas waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo in kaar bedelka warqaddii lagu siiyey inaad ku bedelato kaarkii aad ku codayn lahayd gobol kasta sidii komishanku ay maanta dhaweyd soo bandhigeen dee tiro ayay soo bandhigeen hordhaca tiradaasi waxay noqonaysaa mid dadkiidu ay kaadhka wada qaataan oo ay doorashada ka wada qayb galaan
حمسة شام حسين تلفيشة كعالمي جيستار هرجيسا.